shacabka ismaamulka wajeer oo caraysan ayaa labada duhurnimo ee maanta xireen aqalka hoose ee baarlamaanka wajeer halkaas oo ay mudaaharaad ka sameeyeen. shacabkani oo isugu jira qandaraasley, ururada rayidka bulshada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay inaan danaha shacabka la fiirin, waxayna dhaliileen wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka ismaamulkaasi. waxay dheheen hal koma waxaa la yidhahdaa wax yaroo qadhafa gutiin camal ah ka bedeli mahayno, kordhow kama bedelayno, hoosdhow kama bedelayno, waxba kama bedelayno, sidiisaan ku barinaynaa dheheen. marka hadday awood sheeganayaan laba awood, awoodda ay meesha ku joogaan shacabka keena ayaga. marka haddana waxaan tusaynaa in shacabka ay eryi karaan haddana oo ay ka joojijin karaan shaqadooda. marka hadda waxaan u caddahay iska laabteeno, ha soo hagaajiyeen, dib ha nooga yeereen haddana aan aragno budgetkii oo saxsan. waxaan ku heshiinay budgetka hadda la keen cadcaasay waa qaldanay, qodobyo badan aasahay baarlamaanka. imagine sharciga ma qoraay inaad baarlamaan aas qaba horumar lacageed 40 million ayaa ugu jirto. waxaan ku heshiinay inaan laga bixiyo wixii wax isbedelay malaha. MCSkii waxaa jirtaa qof kastoo projectigiisu gashtay, markaan dadweynihi waxa bending bills ka maqnay lama danaynin. ninkii shalay ballan qaaday oo ilaahay baan tala saarnay dhahay been uu sheegay. wajaarow lacagtiin way tagtay, wax idiin maqan malaha, ilaahay baa in maqan. laakiin haddaa saaxataan MCS ku haleynaysiin malaha, MBS ku haleynaysiin malaha. dhanka kale Rashiid Maxamuud Cumar oo ku magacdheer Rashiid Karshey ayaa isna dhankiisa sheegay in miisaaniyaddani ay tahay mid laysku afgarani waa, isagoona sheegay inay tahay mid dano shaqsiyeeda leeyahay. bajetka waa isku jijiidanay, bajet committee way diiday inay mariyaan, waa isku afgaran waynay. gafanaaga MCSka kale ayaa suumaaday oo smart arrintiida aas kala tashtay. hase haddii aniga karshey ahaan waxaan aaminsanahay bajetka ugu xumaaye oo countigan soo maray inas bajetkan yahay, bajetka ugu xumaaye inas yahay bajetkan, oo bajetkan aas qabin vision, oo bajetkan qabin maarata sharciga maanta countiga ka jira inaas maraynin, bajet looga soo tashtay Nairobi inas yahay, oo maarata dadka wajaar shaqa aan u haynin, budget of politicians inas yahay. marka waxaan leeyahay assembliga maanta budgetka meeshiis idinku wax ugu qaban lahaydeen waa dhaafti sharciga, meeshiis kalaiskaashin kartiin kala kaashtaan in leeyahay. aniga sooma sabootkayga waa idin siina, waxa allah wax isugu baadantiin waa diyaar aan uhay. meesha hadda baarlamaanka aan u socdona maanta waa diidi inaan saxiix budgetka isaga, maalinta kaleo COVID-19 budgetka la saxiixay ayana waa diidi. nimakataa assembliga haddii arintan aniga raalli kami. maantan sida okolata budgetka markaan akhri oon fiiri, budget dan wajaar ah maaha, waa dan aniga shaqsi ah oo maarata nimanka siyaasiyiinta ay iska leeyihin. maanta waxa 1 billion la dhahay aya lacagta ka loo qonday maarata pending bill, 3 billion waxaa lagu soo daray maaragtay new project. macquul maaha, marka arrintiida wax macquul ah maaha. waxaa kaloo la rabay budgetka hataa maaragta in lakala maaragta la qoondeeya oo wax kastaba meesha ay marayeen la ogaaday itemized inasaada program based budget inasaada la rabay. program based budget ma aha. marka baarlamaankan gala I will opposite and waana ka hormaadsana, idinkan in ku raacsana, dadweynahan raacsana. Sumaya Nurlucog, warbaahinta Star.